السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي أرتم القها يشرفت لي نضاو رئيساي ومرك لي وبرنامج كيني نقايسيقا ونركا وحياليه قوة وينا سومالي لان تطبعات كان يوم المهي كهر يبا عرب كآت كلو هي وحا كاميرا عرمها سعر براركا ووطن كسيبا عن وقوبا هاي سامين تبانا كويا شاي معيشتا إيو نروش برشاد المدحان كود هان برنامج كينا احنا قيسي غوراركا ايكن اياها تبوحان وكسو قادان دونا اي سعر براركا iyo markaasii waxyaalaha dhaliya iyo xalka sida loo arko iyo waxyaalaha lamida qodobka hore iyo qodob labaad oo barnaamijka aba dad khubara ah oo amuraha sicir bararka iyo dhaqaalaha iyo lacagaha aqoon guud u leh waxna ka qoray ayaanu wax ka weydiinaynaa ama aanu ku soo qaadanaynaa hadalla ay ka jeediyeen amurahaasi qaybta hore ee barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanayaa oo amuurta ila kufaynaya cabdi abakor yuusuf oo ah nin otoroosa oo faaleeya amuuraha siyaasadda dhaqaalaha iyo kuwa bulshada waxa uu digriyo kala duwan oo kuwa labaada ku haystaa arrimaha hoggaaminta maamulka iyo maaraynta oo uu ka soo qaatay jaamacado kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba korkaasi ka mid ah كسدوا عبد برنامج السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد وحاد وحكقرتي أو عاد إن بدن لو تشير كفالوتي ثاني اليوم سنة كي لا بدي يكون يلحق تركي أمورها سعي برك ترى هنكن شو مالنا سيدي بابا أركتها بابا عزمها تبدأ كثير حية دعليا أمر دعليا سحبر فكودا سلاحي ويهودني بسم الله الرحمن الرحيم آد بعضهم معتن تاي محمد باشي هذا إيو تلفزيون كاستار تي في إيو دعليا هذا كله برنامج كلاقة بقاعدة نستبا آد ياد بدر تمر كهرو آدوم معتن تين إن هذا يقوم مرتق آدان عن برنامج كان هيستهلا إتقال سوق يبقرو المرك الله بعد هدان أرنتا سعر بركة أنا وح كيد هذا، أنا أرين تا سعر بركة وأرين بلادان وأرين بحدل أو ذلك جودهان نقاليه س ثابتي وأرين نولش تدك يا نقاله تدك لحد هذا، أنا هدان مركا كلمة ذك كيد هذا، أنا سببها تبدك الريحية سعر بركة، أنا دليله وح كم إذا marka hore wuxuu ka soo jeedaa oo sicir bararkeenu sicir bararadu kala duwan yihiin waxyaabaha keena marka ugu horeysa marka hore waxa fiican inaan inaga iyo dadku baan faahno meesha uu ka socdo marka meesha ugu weyn horta uu ka socdo waxa weeyaan lacagta sababta uu lacagta uga socdo waxa weeye dalkeenu wuxuu isticmaalaa lacag kala duwan waxaanu isticmaalaa lacagta dollarka ee ugu weyn lacagaha aynu isticmaalno lacag kale qalaadna aynu isticmaalno marka lacagaha qalaad ee aan isticmaalno ayaa ka xoog weyn marka hore lacagteena aynu inagu isticmaalayno leenahay Soomaaliland shilling marka wax yar hadan taa marka horeba ka yiraahdo lacagtu waxay tahay marka hore sida astaanta calanka oo kale weeye ee dal leeyahay halka calanku ka joogo ayay lacagta dalku leeyahayna ay ka joogtaa marka markasta oo qiimaheedu uu hoos u dhaco waxay leedahay raad dhaqaalaha ku leedahay dadkaaga iyo nolosha dadkaaga baa ku leedahay waxay kala oo ka turjumaysaa markasta oo hoos u dhac ku yimaado waxay ka turjumaysaa calankaagii iyo waxyaabihii dadkaagu ay qiimeyn jireen ee ku sareeyay difaacaysay oo nusqaani ku tiimay ka taagantay waxyaabaha marka imika wadcigan xagga marka lacagta aan fiirino meelaha dhibaatadu ka taagantahay waxaa ka mid ah maadaama waa inuu isticmaalo dollar oo lacagta ugu weyn aynu isticmaalno ay tahay dollar oo boqolkiiba sagaashan aan ku qiyaasi karo in lacagta aynu isticmaalno ay dollar tahay mushkiladdu waxa ka jirta had iyo jeer dollarka ina soo gelaya ee dalka soo gelaya iyo dollarka inaga baxaya sidaba isku yihiin waa in qiyaastood mar walba hay'adaha dawliga
arintan ee gacanta ku haya ama dawladdu ay u igmatay inay arintan gacanta ku hayaan waa inay u xisaabsan tahay heerarka kala joogaan metel waxa jira lacagaha ina soo gala meelaha inaga soo galaan ilaahay inaga soo galaan wax kamid metel xawaalada oo kale oo ah il muhiim ah waqtiyadii hore berigii hore waxa ugu weyn jiray xoolaha ayaa jiray isha ugu weyn ee inaga soo galo lacagta adag aynu ka helno waxaa jiray berigii soomaaliya joogay muuska iyo xoolaha iyo xabkaha iyo faleenka ayaa jiray meelaha ugu waaweyn ee ay inaga soo galaan iminka soomaaliland inaga xoolaha iyo xawaalada ayaa ah meelaha xawaalada dibadda laga soo diro waa labada ilood ee ugu waaweyn ee wax inaga soo galaan waxaa ku xiga mashaariicda matalan dibadda ay hay-aduhu maalgeliyaan oo kale oo ama waxaa ku timaado qaab mashaariic ku timaado ama qaab mushaharooyinka hadee shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya kale ay qaataan oo kale ha ku timaado had iyo jeer waxyaabaha saasoo kale ku yimaadeen weeye xawaaladeyda noocyo badan oo qaar waa biilal joogtaaba dadka lagu siiyaa qaar waxa weeyaan waxay ku yimaadaan qaab maalgelino de guryahan la dhisanayo waad aragtay de hargeysiinta la kaatay waqtigii hore intay hadiyo imkaynta ay tahay marka waxyaabaha maalgelintaha hee socda ayaa dakhli doolar dibadda inaga soo geliya waxaa kaloo jira meelaha lacagtu ay nagaga baxdo waxaa kamid a nolosheena oo kale way ku baxdaa oo dollar bay waad aragto de nolosha dhulkeenu aad bay kor u kacsan tahay dollar baynu isticmaalaa nolosheena ku baxdaa waxyaabaha ku baxda waxaa kamid a qaadkao kale inagaga baxdo isagoo laftiisu nolol maalmeedkeena ku jiro oo ah dee balwad qaranoo dadkao dhan inta majoritiga dadku ay isticmaalaan meelahaas baa kamid a meelaha dee ma garanaysay xagga nolosha waxaad uga jeedaa maceeshada lagu nool yihiin raashinka oo kale oo aynu waxba beeran aynu dibadda kala soo degno maceeshadeena oo dhan waxay ku jaangu an tahay oo ay ku qiimaysan tahay dollar ilaa ma garanaysay xitaa marka de waxyaabaha inagu aynu soo saarno matalan caanaha iyo subaga qaarkii iyo haddii ebeedkeeda leeyihi hilibka iyo waxyaabaha dee xoolaha ku xidhan iyo beeraheena oo aan badnayn laakiin iyaguna de waxoogaa iminka korora sameeyey iyo waxyaabaha ay soo saarno ee aynu tacabno waxyaabahaas mooy anoo waxyaabaha kale oo dhami waxay nagu joogaan dollar kuwan aynu tacabnana de ilan dadkii soo saarayga nooshii waxay kaga xidhan tahay dollar iyaga laftooda markasta oo ay jaangooriyeen waxay ku jaangooriyeen dollarkii marka wixii oo dhan nolosheeni oo dhan baa noogu dollarays inoo dollarkii ku xidhan way marka laga tago lacagta oo qeyb weyn ka qaadata sidaad carabka ku dhufatay secer bararka iyo jaangooynteyda yaa lahaa doorka ah in maadaamaad calankii barbar dhigtay oo astaanta calanka ama qaranka jiritaankiisa iyo lacagtii ay isuislaga ku taagan yihiin miyaan xukuumadda markaa talada hayso looga baahnayn siday calankaaba u ilaalinaysay u difaacaysay wax dibadda kaga yimaada iyo wax gudaha kaga kacaba ay uga difaacayso in lacagtii lafteedu ay yeelato siyaasad jaangooyn qorshe iyo nidaam lagu maamulo sax weyaan maxamed su-aal fiican horta dowladdu waa cidda koowaad ee leh lacagta lacagta taariikh dheer bay leedahay lacagaha iyo isticmaalkoodu waxaa jira waqtiyadii hore lacagta lasoo saaray lacagtu waxay ku fadhi jirtay bahasha qadaadicdii loon jiray dahabka ama maarta iyo naxaasta iyo waxyaalahaas laga samayn jiray marka maarta iyo naxaasta iyo waxaa lacagtu ka samaysan tahay qiimaheeda iyo qiimaha aad dhiibaysaa laba waxo isku sagwaan bay ahaan jireen waqtiyadan covid todobaatankii wixii ka dambeeyey ayaa maraykanka waxay bedeleen oo dee dhaqaalaha ugu weyn ee dunida ahaa ayaa waxay bedeleen qaabkii isku bedelkii lacagaha waqtiga ma garanaysaa inay bedelaan waxa keenay suuqyadiiba dhaqaaleedu waa khalkhal galay oo saliidii waqtiyada la joojiyey waxaasaa khalkhal geliyey dagaalada khaliijka carabta iyo yuhuudda ayaa khalkhal dhaqaale
ku keenay dabadna waxay noqon kari weyday manqiyaas ay kontrooli karaan oo ay noqon kari weyday oo dee dahab layska haysto meel xadigii dahabka ahaaee ay cid haysanaysay waa qofba kaydsanaya wixii waxa kayd sugana hada jeer dhaqaalaha waa ka mamnuuca oo waxa lama rabo wax layska haysto oo cid haysato wareegen wixii waxaa la rabaa inay dee suuqa galaan oo ay wareegaan oo dhaqaalihii dadka ay ku dhex wareegaan marka wixii waqtigaa ka dambeeyey waqtigaasaa lasoo saaray lacagtan warqadaha ka samaysan ee aan damaanada dahabka ahi aanay ka oolin ama aan qadaadic dahaba aan ku salaysnayn intaa wixii ka dambeeyey lacagta awoodda ay ku socotay waxa ahayd awoodda dowladda ama waa laa legal tender baafkaadigu laakiin waa laa warqadii sharciga ahayda dowladda marka lacag haddaad maqasho lacag cidda keliya eelihi dabada ka riixda eelihi sida calanka dowladdu ay ilaaliso ayay qiimaheena ay ilaalinaysaa waana cidda koowaadee lacag iyadu suuqa soo gelin karta intay daabacdo oo hadi jeer dowladdu waa kuwan waxay leeyihiin matalan banka dhexe haddaad bankiga dhexo kale iyo waxaa isaga ayaa awoodda keliyahee leh somalilan oo kale dee bankiga dhexaale awoodda soo daabicista lacagta in lacag lasoo daabaco macnaha sharci bay ku fadhidaa lowel number ama sharciga afar iyo konton ee dastuurkeena la eego laba boqol iyo laba iyo tobankii la ansixiyey baarlamaanka la mariyey oo xeerka dee bankiga dhexaa ayaa awoodahaa siiyey inuu noqdo hay-adda dee awoodahaas soo dhabaa sharcigaasay ku qorayin marka cidda keliya ee horta lacag soo saari kartaa waa banka dowladda cidda kale ee dee ay geli karta hawshaasina waa cida dee tasarufkeeda iyagu ay ogyihiin oo kontroolkeeda leeyihiin oo iyagu ay ku daba joogaan oo ila cidda la ilaalina waxa la ilaalinaya wax kale maaha waxa la ilaalinaya waa suuqa waxaa la ilaalinaya waa dadka waxaa la ilaalinaya waa maceeshada marka haddii maceeshadii iyo dantii dadka iyo noloshii haddii khalkhal yar ku yimaado nidaamkii oo dhan baa ayaa khalkhal ku yimaanaya dadkiibaa qaylinaya marka markay dadka qaylinayaan dee dowladdii sidii ay calanka u ilaalinaysay macnaha sida xuiyaha u ilaalinaysa oo kale waa inay xuiyaha dhaqaalahan hadda ay u ilaalisaa waatahay bankiga dhexaa soo qaatay dad badan oo dhaqaalayahana amuuraha lacagaha iyo sicir bararka aada ula socda waxa ay tilmaamaan in bankiga dhexe aanu lahayn awoodii uu arrimaha ku maarayn lahaa oo uu yahay khasnaji oo kale meel lacagta la dhigto oo inoo dowladda ogaadaato markay baahatana ay ka soo qaadato markay baahatana ay dhigato waa sax weeye maxamed baadsan tahay sax weye waa sax waxaan jeclaa inaan taas wax ka iftiimiyo bankiga dhexe isagu wuxuu leeyahay hadday jeer awoodda lacagta ilaalinteeda iyo tasarufkeeda laakiin waxaa jira hadday jeer isagu bankiga dhexe maaha bankiyada shaqaysta ee baamushtara waxaa jira imika matalan commercial bank waxa la yihahdo kale bankiga ganacsiga oo kale ayaa jira oo isagu sharciyan deele inuu ganacsan karo oo uu dadka adeegu u qaban karo imika matalan dee hawshii dhinaca xagga dowladda oo kale bankigeena ganacsigo kale ayaa meelaha u baahan in laga shaqaysiiyo ee aada iyo aada meelaha dadku tegayaan in laga shaqaysiiyo weeye bankiga dhexe isagu hawshiisa u qabtaa lacagta uu soo saaraa lacagtiisa inuu ilaashado oo qiimaheeda ilaashado masuuliyadiisa ugu weynweeye laakiin meelaha ay dadku tegayaan ee ay tahay inay shaqeeyaan waxaa kamid a bankigii ganacsiga oo bankiga ganacsiga muxuu sameeya dadka dee adeegyuu qabta adeegyadu kami waxaa kamid a inuu lacag dalka amaahiyo waxaa kamid a inuu dadka inuu maalgeliyo isagu sameeyo bankiga horumarinta o kale isagu matalan daynadu magalada meynaa samaysanle bankiga horumarinta kamida bankiga ganacsiga kamida waxyaabahan ballaaran ee financial institutionska la isku gaado ama hay-adaha lacagta ka shaqeeya oo noocyo badan intaasoo nooc leh ayaa jira oo iyagu dee baamushtaro suuqa ka baamushtaro oo dadka la shaqaysta oo dadka lacag la deeyo lacag kana qaata marka adeegiina adeega meesha ka maqanay iminka dee labaag bano xawaalada ka abuurnay markii hore iyo bankigan cusub k primar laga saddexdaa bank ba ayaa jooga oo gaar loo leeyahay kuwii dowladdu
مشغلين ولا مش بس كرايو ده المدرسة يعني إن لغش بسيو أي بني وضع يعني إن قيمة يو بس لا شرك ترى شو يمكن أسمعي سي مقرر قرار ولا أسمعي سي ما كل شفتة إن دولدة أما حكومته أي صوت عبعته لعجوك كبدان كل وبعنا ولكن هناك في مدينة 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 في إيه سكع شراء لو أي حديدين بس لا يقطع هيدا السوق سامي أن هرتا واحد لها اللي بيجي تبعات العقد يبغى يبغى له وحكروا العقد تبعات وحكمت هاي إلها أي دخلية كهشو أن ما لها دخلية كهشو وحكمنا عشورة هتسكع لها قاوه هذا صار بركة دولدو وإني عشورة اللي دخل بي أي حكومة مجلسية تلك ودنا يكون هذا شيء هذا الشير وين كرقة دا دخل بقى عشورة ستة الخلاها هذا قال لهم ما ملوه دا هوش اللي بيقوله مع ذلك إيه تعرف وين عشورة دا لا ما ميا ما هذا الشير ما ملوه الله سماه نيو أو إني هالك يهرب هذا سوق بعان ده هذا الشير اللي بتحدريه وحيرة هذا بصوتها إن العجها الصوت طبعه إن الحين طابه مثل هذه العقدة أتصور سود النساء أي كيلسو كوكيلسو راد تمنى أي كوكيلسو سوق وإنه كتح درته واختيار مثل يقلت العقدة واختيار هذا النصوص صار كريم واختيار النصوص صار كريم مثل يباهي كستو كوها يسا حدنا مثل المركة أي سوق كوكيرتها العقدة وعشرت سوق العقدة كوكيرتها مرك هسه كلام مثل أنت مرك لاف كحول وشري لعب ولا ده يأكل وقتها سو كله ديت وتصير ديت كرتاع على طول تيجي كرتاع وات هاي وين حكومة العصب إيش مالنا وها أي صوص عطي قامو لو طلع قلي إن الله تعالى عمل روح كبيو سير بركة أنت يا إيه أنت قامو راس حكمه كمان سير بركة كورية روشي تذكر كيف تتعامل مع الأمم المتحدة؟ أنا أرى وحكينا بهم يبو مثلا العقد يسوى الله بكهستان ما يليه يكون شقين لهيد حالك يبقى تبا دول دوبارك تاحيا اسبيسكي اما برحب دي العقد يكون شقين لهيد سوى الله يكون ريب لهيد اي كهستان العقد سوى الله بركب قوان لغا اي سوى سارتي دين عليك كان الكران، فايدة كان الكران، لكن أنا فكرة محل قبى يجي كلام معها واحد شرا أرينا فرط بدنا بقالها دي من دبيكوا، أرينا ها صوبن، يجي من كتيران، نقول هذا إيش جود فكر جود لا يعبو، بقول جود ما له ساري، جود بس يرى مجان سبان بقول دقاليها ما، أو ولي ما كل دلك شوريه. دوفها تلك وكرسة وحكي قلنا إنه مثلا سلام تبعناها مركة خارج حتى تحكي اللي بدل إن لا أدرسه ما لها مشكلة كي ما دام أقوى مشاغلة يقول قوام فرطانة عصري أي كتيران مك دراسة على السنة دراسة تحليل ينقاش رحلة ياهو وعن مالك اللي يروح لسبيرة أنا هاي توقتا أو بيجي يزرب دمالدبة أي تهاي إلى يشان كدلت أما تيم خبراء أو سي توقتا أو هاول غلا أو كهول غلا أرمها أما مشكلة بها
dhaqaalaha ku keenaya amraada ama xanuunada ku keenaya ayaa horta marka hore loo baahanyay. Marka taxliilka guud wax ka soo baxaya si loo daweeyo arrimaha dhaqaalaha ee dowladdu u baahan tahay ama cashuura ku hesho ama si kale ha ku hesho in waxyaliba waxaa la yidhahdo fiscalka in cashuuraha iyo waxa ka yimaada in ay u dhigaan inay salka u dhigaan oo say salka ugu dhigayaan waa inay meel kasta oo dowladdu ay dakhli ka abuuri karto inta daato loo sareeya la odorosaa la arki karaa sida shaxda labada qofood ciyaarayaan oo kale qofka matalan suuqa jooga ee dadweynaha caadiga ah ama ganacsi ku jira itaal kasta halahaada iyo dowladdu waa laba qofoo si matalan shaxayo kale oo haddana isu waaliba aabe yeenakiis oo kale oo dee aabihii dowladda ah inakiisa u turay oo kale saasoo kale wey marka waxaan la taataabanayo waa in waxba dadka magaras dadka khubarada ay tahay waxaa inay dirsaan waa inay sida patternsko kale saasoo kale u horyaalaan haddaan talaabada qaado haddaan qaadka ku kordhiyo cashuurta inta ku kordhiyo maxaa raadihii uu keenaya ee uu ka tarayaa seerbararka waa in sidii qof la bartari yaalla oo kale oo daweyn la siinayo lyo kale la daweynayo oo kale wardaweyaas daweynayo maxaynu ku eegnaa cashuurtii matalan aynu ku kordhinay jaadku hadday matalan ay wax ka tari weydo maxaynu kala keenna waa in matalan tan oo kale waa mid kamida magaraasa saadkale waa tahay saadka iyo iidahaka oo kale oo go-aanada kuwa ugu waaweynay ay ku saabsan yihiin waxaad carka ku dhufatay in dhic faa'iide ka yihiin maxaa noocyo faa'iide ka noqon karaan dad badan waxay aaminsan yihiin in saadka iyo ii dahabku aanay xiriir toosa la lahayn sixir bararka in tallaabo horumada ay yihiin oo dhinaca marka la eego adduunka iyo halka uu maanta geediga u yahay oo laga baxayaba lacagihii kaashka ahaaye ama naqadka ahaaye jeebka lagu qaadanayay oo adduunkuba u socdo in lacagtu ay noqoto lacagtaa hawada lagu kala qaadanayo aan ahayn naqadka aan lahayn xaggee faa'iida ku jirtaa oo markaa go-aan kale u faa'iidan yahay horta lacagaha elektroonika ahi faa'iido way leeyihin horumar soo kordhayayaan waxyaabaha faa'iida ku leeyay waxaa kamid ah dee qof meel kaa durugsan jooga ayaad lacag u diraysaa oo farxayo xiibsanayo dee baahidiisii aad daweynaysa waaba kasoo ducaynaya taas dee xawilaada lacagta faa'iidadeeda bay kaleeyihin halka mushkilada ay lacagta somaliland ay dhibka kaga hayaan waxaa wey somaliland iyadoo markii horeba dollarkii uu ku fadhiyey oo dalkeedii dollar ka haystay ayaa spacekii ay ku wareereynaysay hoose ee sarficeshadkii ay samaynaysay ayaa sarficeshadkii waxaa ka qabsaday lacagaha elektroonika loo ka qabsaday macnaha waxaa dala gaaday heer imika matala qofka miskiinka oo kale uu daydaado iyo kusoo dir lambarkan igu soo dir oo hal dollar iyo dollar iyo point five iyo point two iyo garanaysahay macnaha wax kasta oo jajab lacageeda garanaysahay inaad ku diri karto ayay suurtageliyeen marka dhinac marka la eego dowladda siyaasadda ay keentay way shaqeynaysaa oo dhinac way uga shaqeynaysaa xal ma keenaysa iyo ma keenayso waa arrin kale oo waa ninkaa bukeyn labartaliga yaallo waa dawla ugu eegay marka kolleyba xal way ka keenaysaa maadaama ay ka mid ahayd mushkiladaha ay dhinac ka ahaayeen dhinac way ka keenaysaa laakiin macnaha waxay u baahan yihiin maadaama oo aynu lahayd dal yabyaba oo wixii soo dhan laysu keenay in dadka waxaan samaystay ee ku shaqada leh in horta la fahansiiyo inuu shaqadan ay ku jiraan shaqadii lacag samaynta ee dowladda inay tahay lacagtii shaqadii bankiga dhexe inay tahay in ruqsada uu hadduu doono uu la noqon karo hadduu doono ruqsada ay sii hayn karaan hadduu doono uu odhan karo intaas baad adeegsanaysaa intaana adeegsanin tis waa shaqadii bankiga dhexe shirkadahan lacagta la adeegsaday saadka iyo iidahabka way kamid yihiin waxa ay bixiyeen fursad ah in shilinka soomaaliga naftarkiisa laysu duri karo oo iminka iidahab iyo saad labaduba waxay leeyihiin meelo lagu adeegsan karo shilinka soomaaliga maxaataas hortaagay oo u diidaya in shilinkii la adeegsado soomaaliga ahaa maadaama fursadii jirto somalilanta ahaa maadaama fursadii jirto
maadaama oo inagu dee maraykanna ma nihin ingiriisna ma nihin jarmalna ma nihine dadka dowladooda iyo noloshooduba ay ka kabkartahay bay nahay marka xagga compliance-kan iyo isqalcintan iyo waxaynu ugu wardaynaa ay buuxin kara weydo intee in la-eg baad kalsooni ku qabta maadaama aad arrimahan u dhuun qabaasho daraasayso odrosto wax ka qorto in qiimaha shilinka somaliland kor usoo kaco lagu kalsoonaa kalsooni waxaan ku qabi karaa haddii matalan la daraasay la keenayo oo keenayo naba iyo dad farsamo yaqaana dhalay ay hawshan gacanta ku qabtaan markay gacanta ku qabtaan ay mushkiladaha xabad xabad u eegaan muxuu mushkilad jaad muxuu jaadku lacag inaga saaraa maxaa qorya d b l suuqa ka saaraan lacag maxaa safarada dabadda iyo dadka dhofiya ay saaraan lacag saaraan maxaa dhibaha ay nagu hayaan saadka iyo dahabku maxay nagu hayaan marka mushkiladaha xabad xabad inta saa loo dhigo mid walba dhif dhibaatada ayanbaasa inta leegtay la qiimeeyo dabeedna xalalkii ku habboonaa ama mid cashuur lu kordhiya ha noqoto ama mid qeyb laga jara ha noqoto marka xalalkii u bahna mid walba loo adeegsadaya si guudo lagada arkayo oo miiskainta lagib lawada isticmaalo waxaan qabaa inuu ku noqonayo intii loogu talagalay lix kun waa tahay kaasi waxa uu ahaa cabdi abakor yuusuf oo aanu ka wada sheekaysanaynay amuraha sicir bararka ragaadiyey maceeshada iyo nolosha guud ee shacabka somalilan iyo go-aamadii ka soo baxay dhowaan xukuumadda somalilan qaybteena labaad ee barnaamijkeena naqaysiga wararka ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa arrin iyaduna taas uu ku xidhan dr ismaaciil axmed oo ah mulkiilaha shirkadda world remit iyo aasaasaheedaba isla markaana mid dhaqaalayahana ah ayaa isaga naftiisa toddobaadkan amuurtaasi ka hadlay waxa uu aad u gurfeeyey oo uu lafagurayaa amuuraha ku saabsan sicir bararka iyo saamaynta uu ku yeelanayo lacagahan dollarka ah ee laysku weydaarsado hanaankan cusub ee saadka iyo dahabka bal isna qadar nala eega sida uu arko iyo waxyaabaha uu ku yidhi waa kan dr ismaaciil axmed go-aanka ay dowladdu ku mamnuucday in $100 iyo wixii ka yar aan waxba lagu iibsan karin laysuguna diri karin saadka ayaa waxaan qabaa inuu yahay mid khalkhal dhaqaale abuuri karaya waxbana aan ka taraynin qiimo dhaca ee shilinkeena ku yimid iyo sicir bararka waayo tallaabooyin kuwan lamida dee dowladihii horeba isku dayeen oo inoomay shaqaynin sanadkii hore go-aankan mid lamidaa la qaatay muu shaqaynin oo waa tii dowladdii ka noqotay waxaa kaa ka horreeyey in dadka la yidhaahdo lacagaha dibadda laga soo dirayo shilin somaliland ha lagu bedelo muu shaqaynin oo waa laga noqday ilaa tan iyo markii shilinka somaliland lasoo daabacday go-aano caynkaasoo fara badan oo runtii aan si wanaagsan looga soo fikirnayaa dowladihii kala dambeeyey kolba ku dhaqaaqayeen oo mid waliba noqonaya mid marka dambe laga noqdo markuu shaqayn waayo sababta dadku aanay ugu wareegeyn shilling somaliland marka saadka laga xakameeyo ama laga joojiyo waxa weeye dee waddankeenii 95% dhaqaalaheeni wuxuu ku salaysan yahay dollar oo meel kasta wax lagu iibsanayaa dollar marka haddii qofkii lacagta haystay dollar laga doonayo dee kii awoodayaa dollar buu iibsanayaa dollar buu qaadanayaa oo shilling somaliland qaadan maayo dee wax lagu oranaya soo bedelo
دولار كل كده هدي عن دقاله انتسي كلا دولار هين ساد كو كل يوم لقصة على دولار يعيد حبك يبدأ أنت الواحد ونسوين وصام يعني سا ساد كي معاميشي سي كل كا ده تذكرت محمد ترسوين عدد كي شنو كده سومالي لانسيدا كمدة قنقليه ك وليبة اللابد أن رنتي دبا تدوين أي كريكاني سوا حوي إن لعجيه دبد كإيمان يي إن بدن النجاح كت سند كان إن كبدن بقول كي بكونتن لعجها دبد إنه قي ما دا وحي كصور دعيان ساتك كل قاديدات كيلو دي دوين أي وحكي بسدان يسوديران يسوديران ساتك بقول دولار بيحكير وحي مريا إني لعجب بدن ودبد إنه قي مريا حكذان ويربطوا حكمتها الشركة لها ساد كان لعجها كصور انت بدن سيد حوالدها كلام الله عجها أنه صادرنا وحوي وبغل دولار يوح كير كل كهدي ده أي حكت كي ما دو استعمال كيسات كي العجها ويحكيرا بغل كدولار وحي خاصة أنا نحن أقول خاص بس أنا نشوف شنو لعجها أنه سومالي لا دو صادريني وايو ملهن وكيلو العجع دانا بحية labakun iyo 17kii ayaan iska joojinay lacagahi dollarka cadaanka hayno Soomaaliland ka bixin jiray sababtoo ah waqtigaasi bangiyada meelahan lacagaha ka soo dirna xawaaladaha waxay ka xireen bangiyadii anaga waxaan noo suura galiyay inaan wari xiriirkii bangiyadii uu noo sii jiro waxa kamid ahaa dhinaca lacagta laga soo dirayo aanan lacag cadaana taaban kaasha iyo dhinaca Soomaaliland khaasatan oo de lacagaha iyaga aan u wareejinay saadka waayo dhinaca compliance-ka marka laga eego de lacagahan digital-ka waxay leeyihiin audit trail ama red kolka oo de qofkii arabu kiibsanaya marka saadka loogu shubo sidaas runtu waxyaalahaas naga caawiyay inaannu xiriirka bangiyada runtii noo sii jiro marka maanta noo suuragal ma aha inaannu hadii saadkii sida dadkii looga xiro lacag yar yar inaannu lacag cadaan dadkii raaran qaata horena dadka de lacagaha dibadda ka soo deera waa dawladdu mar lagu khasbay bankiga dhex soo saaray wareegta leeyahay shilin Soomaaliland lagu bedelo tiimay dhaqan gelin oo dadka dibadda ka soo diraya lacagta waxay lacag dollar ay soo dirayaan shilin Soomaaliland ma doonayo wax ku bedeshaan kolka horta dhibaatada saa markaa imaraysa oo waxa meesha ka muuqda guddiyada wasiiradii arintan loo diray inaanay si qoto dheer uga baaraan degin waxyaabaha ka iman karaya talaabada noocana filimaayo xataa inay wadahadalkoodii ku dirsadeen saameynta weyn ee uu ku yeelanayo lacagaha dibadda inooga imanayay weerarmid iminka sanadkii waxaanu Soomaaliland u dirnaa lacag gaaraya $100 million ilaa 100% weey lacagaha Soomaaliland sanadkii loo diro kolka inta badan lacagahaas waxa ka yimaadaan meelo xawaaladaha karayaan ay joogin ama aanay bangiga ku lahayn marka runtii dawaan nasiib darro wadankii aanu ka bilownay shirkadda iyo deesaadkii aynu ku faaneynay aanu lahayn wuxuu Soomaaliland u suura galiyay inay noqoto wadanka ugu dhow adduunka ee cashless economy noqda waa adduunka xaggaas uu socotaa dib looguma noqonayo lacagtii barkimada hoosteeda lagu kaydsanayay marka waxyaabaha aan ku faaneynay horumarka ahaayeen Soomaaliland samaysay in dib loogu noqdo maanta oo waliba aynaan marka waxa laga doodayo si qof si fiican wixii looga baaran degin oo aan la isbarbar dhigin waxa ay isleeday dawladdu way ka faa'iideysaa iyo khasaaraha iyo dhibaatooyinka inooga iman karaya kolka horta dhibaatada saa marka ay maraysa oo marka waxaan lahayn runtii dawladdu intaan ay arinta ku degdegin way caddahay inaan waxyaalahan si fiican looga loo miisaamiyo bal arrintan marka la lagu noqdo oo talada waxaan ku saabsan hal balaariyo dadka qurbaha ay saameynayso shirkadaha xawaaladaha ee khaasatan ay toos u taabanayso ganacsatada kale dadka masaakiinta iyagu $100 wax ka badan aan haysan ee tan u taabanayso intaba talada laga qayb galiyo yaani dhibaatada lacagihii la soo daabici jiray waxanba in loo keenay markii hore ay keenay waxa weeye
dadka intii ay dakhligoodu suura geli waayeen ka qayb qaataan dollarka iyo dollarizationka ayaa sicir bararkan u dhibaato weyn u keenay. Isla kuwii intood qaar ka mida uunbay tanna wax yeelaysaa, waayo maanta ninka taajirka ee lacag badan haysta ee markiiba wax ku iibsanaya $100 iyo wax ka badan, markuu dheel tago kharash garaynaya $100 iyo wax ka badan, isaga lagama qaadin lagama joojin saadkii iyo dahabkii iyo sidii ay u isticmaali jireen bay isticmaalaya. Waa qofkii aan lacagta badan haysan uunbaa uun loo diiday xoriyadoodii ay ku doorteen inay saadka ku shaqaystaan. Inagoo suuq xoro dooranay, ninkii taajirka ee lacagta badan haysteena in loo fasaxo la yidhaahdo adiga tan kuma khusayso, ninkii aan lacag badan haysana la yidhaahdo ma isticmaali karaysid saadka. Taa lafteedu dabaqadahan dhulkeedii ka samaysmayeen jii horey u jirin uunbaad moodaa inay sii xoojinaysa eh dadkii masaakiinta ahaa ee markii horeba lacagaha dowladda soo daabacday cashuurta dadban ku ahaayeen waxba uma tarayso. Yani xalku waxa weeye lacag tiro badan oo aan suuqu qaadi karin bay dowladdii hore soo daabacday, lacago ilaa 15-20 million oo dollar oo dheeraada oo aan suuqu qaadi karin baa ku jira. Dowladdu ha raadiso oo tijaarta cashuuraha laga qaadin ha ka qaado lacag suuqa dib loo geliyo lacagtaha laga soo saaro. Ma aha wax aan halkuna halkaasi ku jira. Haddii dowladdu tallaabadaa ku dhaqaaqdo iyadoon lagu khasbin dadka, dadku way aaminayaan. Markaa shilka Soomaaliland oo maanta waxaa looga yaacayaa waxa weeye qiimihiisii baa marwalba sii dhacayo. Ninkii qoyskii $10 wuxuu dhigma haystay, marka kolba dowladdu lacag soo daabacdo ama tallaabo aan laga fiirsan lagu dhaqaaqo, lacagtiisa $10 baa u noqonaya $6 oo kale. Marka horta kalsoonidii dadka ha la soo celiyo, ha la sameeyo bangi dhexe oo awooddii dhaqaale iyo madax banaanidiiba le uu ku maamuli lahaa lacagta waddanka. Marka halkaasaa runtii xalku ku jiraa, ma aha in xalka laga doono meelaan ku jirin.